الرحيم waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida sharafta leh uga dooday maanta ajendii baarlamaanka hor yeelay ajendahaas oo ahaa laba ajende oo is soo hoos galaya oo isoo eg ka jawaabidii warqadii rais wasaaraha dalka uu noo soo qoray oo nooga codsaday oo uga codsaday xildhibaanada in ay 45 cisho ay siiyaan taasoo uu uga jeeday in waqtigaas ay wax ugu dhamaan karaan dhinac walba xildhibaanada sharafta leh markii ay ka doodeen way u hambalyeeyeen waxayna yiraahdeen rais wasaaruhu waa mahadsan yahay waana soo dhaweyneynaa hase ahaatee galmudug dhibaato ka jirta abaaro badanaa ka jira duruufo badan ayaa ka jira sidaa darteed dhowr jeerna way soo jiitantay doorashada waxay yiraahdeen markaa waxaan codsanaynaa in rais wasaaraha uu maaragtay annagoo u mahad celinaynaa wixii annaga aan qaadanay inuu nala qaato annagoo galmudug aanay xildhibaanadii matalaya annahay aanan qaadi karin galmudug wax inta annagu aan soo jeedinna maahane wax ka badan inayn qaadi karin sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladda federaalka ah waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno isla markaasna rais wasaaraha waxaan u caddaynaynaa in aan raalli ka nahay codsigiisa wixiisa kana soo jeedinayno in ay galmudug duruufaha jira darteed aanay maaragtay xamili karin 45 cisho sidaa darteed ayaa maanta waxaa fadhiistay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii maarsh ah xildhibaanada waxay tiradooda ahaydna 52 xildhibaan isla markaasna dood badan kadib oo ay xildhibaanadu ka doodeen arrimankaas iyo iyagoo ku beesgaraynaya xaaladaha gobolka baahida doorashada loo qabo tixgelinta codsiga rais wasaaraha ayagoo intaasoo dhan maaragtay ee qiimeynaya waxay cod ku kala heleen markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan nidhi waxa aad raalli ku tihiin adigaa shacabka matashaan adinkoo ka turjumaysiin shacabka iyo dowladnimada galmudug intaba ka dooda way ka doodeen kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay codkiina waxa uu kala dhacay sida tan xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday 52-dii waxay u kala codeeyeen sida tan 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 10-ka abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20-ka abriil doorashadu inay dhacdo sidaa darteed 31 xildhibaan ee u codeeyay 10-ka bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen annaguna waa u gudoominay waxayna dhacaysaa haddii alla yidhaahdo 10-ka bisha abriil in doorashadu ay dhacdo waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba inayna garab istaagaan naguna taageeraan maaragtay musharaxiintana waqtiga ayada ah ay u soo diyaar garoobaan si maaragtay ay uga qayb galaan doorashada soo dhici doonta bisha 10-keeda abriil dhici doonta waxaa kaleetoon rabaa inaan baaq halkan ka jeediyo baaqaas oo ku saabsan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug wixii maqan inay si degdega u soo xiroodaan si ay shaqadii waajibaadkoodii ay u dhaarteen ay u qabtaan waa aad iyo aad